kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen nabadgelyo iyo golaha abwaanada Soomaaliya sida Suugaanleeda ku gaamirtay tirinta goorowga iyo gabayada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Kulanka ayaa intiisa badan abwaanadu hab Suugaane tala iyo hoggaan tusaale ugu gudbiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka iyo xukuumadda ishaysata. Waxayna dalbadeen abwaanada in qodobka xildhibaanku u ogolaanayo in uu wasiir noqdo guud ahaan ballaaro oo meesha laga saaro. Inta uu socdo kulanka, abwaanadu waxay shaaceen dalka haatan uu marayo meel hal isku ah jiritaanka bulshoweynta Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan abwaanada qaarkood oo fikirkooda sidaan ku cabiray: waxaan hadda ugu soo talagelayna ma jirto, haddana arrintii oo dhan waxaa isku fufsaday toban taab. Marka waxaan oran lahaa hal eray baa dalka iisoo wakiishay. Dalku wuxuuna leeyahay ninkii damiir wadanilow. Dowladnimadu waa guul, dan miday ku farxdaa, waana deeq Ilaahay. Dowladeedu waa nabad. Dalku wuxuuna leeyahay darajada Allah bixiyee nin la doortay oo tali midnimana ku daadi. Dalku wuxuuna leeyahay ninka xeer dejinayow, dan guud iyo dan gaar labadaba, dan guud iyo dan gaaraba labadaba dubka hori daryeelkana ha mooga. Wasalaamu calaykum. gabagaba colaadaad inuu fooda leeskiriyo ee gooni loo dilo cidii garab la dheeraaday ee geeli laga weeraray gabar wixii joogay. Golaha looma dhamma iyo dhib iyo hoogna kala gaara. Gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo. Gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo. Guutooyinkaw tababaraa gedab dhabaayaan gadaaloo ka soo muuqayaa daaha gurigiisa. Hayaashee shacbigu waa guntaday dibad iyo gudaba. Gadaalooma noqon karo daraad wixii na soo gaaray. Afar toora golo umad rabto geyfanaanahay. Garabyadii waxaanahay madfaca gaaduhu dhigay. Go'aankaynu wuxuu yahay inuu qaranku guuleysto ee calanka guudkayna suran gaadda ka cayaaro. Gurbeedkaiyo dhallaankaynanaan horumar gaarsiino. Gacan hoorsi kuma jiri karnaya garafka cayrada. Fulinta haddaan see waa gimbi rabtiin. Salaanka bacdi waxaan anugu aan horta u hambalyeynayaa marka hore abwaaniinta iyo fanaaniinta isugu yimid meesha tan kana qiiraysan barnaamijyada waayaha kan Soomaaliya daashaday oo ah looma dhamma iyo mooshin ha la geeyo iyo midkan ha la rido iyo kan ha la keeno iyo iska daba wareega. Sidaa awgeed annagu haddaanu nahay golihii abwaaniinta ama aanu nahay afhayeennada ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay horta bal marka hore dadku yaysan hadal keliya u qaadan warkan. Annagu waxaanu nahay afhayeennadii ummadda Soomaaliyeed, bulshoweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dibadda iyo gudaha. Wax alla wixii markaas nagu habboon oo markaas wanaag noola muuqdana waanu tilmaannaa, wixii qalad noola muuqdana waanu fartaanu ku fiiqnaa. Waxaan idhaahnaa waxaana qalad weeye hala daayo. Bal haddaba anigu aan ka iraahdo erayada tan soo socda: ummadii dhaqan gaara iyo diinteeday ku dhaadatay iyo dhawaaq la isku afkartiyo dhulbay wada yeelataa. Waxay qarannimo dhuntaa kolkay iska dhaadhacshaan, colaadaan dhammaad lahayn dhexdooda dagaalamaan, dhur iyo dhaqan baabashaan, dhibaatana kama baxaan. Dharaariba waa dharaar, dhacdiya mid la dhowrayaba. Intay dhegi maqshay iyo waxay dhaayuhu arkaan, taariikhduna waa mid dhigan, dhambaallay ururisaa dhaliisha bulshee dhinnayd dhan loo raacay qortaa. Dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhiga nabad la waa. Ummadii dhaxal guudnimiyo dhitay wada leedihiyo, sharciga u dhexeeya iyo dambay wada dhowrataa. Waxay qarannimo dhistaa
كل خي إسكان هذا عشان أو هذا نحده وطال إنا نبطل أفسدان من ما كنا ما يستران رخصنا هراغ ومرا سومالي دوهاني ومدان وحسد أميني للان كيدي عنطوي إيقودة كميرتوي أولا دكونا عشاتوي بسمه قرانو لها نقالي هرو مركي ورمويل إيا قبر لنتيو مديقان قبانا إيو مداو عزاد سنبا سومالي نوغدي وحيدا عيوي دعين نواغ إلهي إيو وحلو ديغا نبدلوها شيلال راقي باليري ركاد عرص باليري بلشار ريقنتاليري شو بعد أي باليري رق باسهمي ياليري خار بالدشالي أو بالا راليري فيري قورة باليري ماندق رغطة ليري حريض مرة كادتو رباس معنطة ليري رجانا كما قول سولي قنتالا لقو رقم دي كل كاتس لرها تتان مياد كالرونتين متيهورة رائبة رياد كيها كلي حمبا نمان سومالي ربين رجيم يا نعب ميا وردت كان ويس وضر هبا لما نسور هالي يهي رقي يا راس ويدا دقان رحيم يهي وضر نشين رجادا يا نلقالو من ربنا ويدا ناركايا ربنا ويدا ناركايا وحايا حقا رجادا تنسوس والها دبا سومالي أي حباب رغفر السنة سلاحي مريه يوم حيا أفكا سارين أو إسكايا قنديا ورقرو يا أفر ناس لهو إقرهو الله سلاحو إلمها الله لسايا وبتا أري راعدي أرو رسو ودا كنتي أو ودكي ير يرايا وحريه ودا كاقاتو إرمان كينا وديسي دوني با أوف لغا بوشي أو بدنا آدو غفق ولامي قاكور ديسو إماراتك ودوفتين أقل ماهن مداسي أوار مدح شرع ودا أسكرة شلين أماه دون أدباد دادا إرجعنا الله درسته لنا عف دوبا أيه أرجع دوقة الرمال اللي وجدت جي دي بناء إيه جايو أغرى حيران أهل لقوا نحفر أو ركض علينا إسا أو هو جبنا يوبات الرلة أبكى بس إياه يبدأ إياه ناقها إربان وضي نوقة إياه أغلى جامن إيمان جران أركتها صيصة وما دي هي أمورها كنجرة سوما ركتان قبي واقوها دنبا سوالي بينكو قراري قف باسيو قراتي بلشدا وقود بيساي الديسان اسقارسين وجرين قابس بانهاي قعمها اسقبسدا عدو قواقي بيدا عليناه وقرمده وكعايدا مدى نعبكا قبايا قراش ميسك باردها هبكا لغو قابر هرشاي غريانا كودارا غيب يرا لغو قاردات شاي قفور عواعد يسو قبا وادنا قاراتينا شركي قوغوشي حمر لورده ديغاي قبا قبا انتيسي يا قوشي لغا قارا يا قبسي حيحودي قاشان ديغايا عيدا مادي اللي سوادا قيي ميدكي قوني اوغال لي حربا قار وحو قشاقا قفور عواعد يسو قبا وادنا قاراتينا أنا وحن قرواق سادا مرتدان إيقا داح قوحيسا صومالي دان قدار هذا فرد دا إنانكو قوباوشو ونس قرب سادار دها كلي كلمة قرتيني تستور كانا قانونشا قبيادا قربكو قول ديرا بارلابانكا قرق لما قرب نغدانا ميلي سوقو قيا أنا لوغا قربحو قرطا يا ديبو هيشي سينتا نباد دون نقا موريو كيميد قبالا دي نوردان يا قلاب وانينو قبتا نالا جوغا قوان كانا كتابكو قرديغا قيبي آهان تسبه ننقا دال وفولا يقيدنا ننقا دال وفولا يقيدنا وانوكا سو قريرو ننقا دال وفولا سهر قبايا غرغيسي روح قبايا غرغيسي روح قبايا قوب كلاتا غاري مايو غرغيسي غاري مايو قوب كلاتا غاري مايو غرغيسي روح قبايا قوب كلاتا غاري مايو غرغيسي وحن ليا ما قعبا بحيي ما موسكي سمين بي واحد بانا ومدبد متشان رشيد ومدوتاي دوني دا كومد لونسن وسنه او دهر يحي مدتينه كو دهو ده اراد وا كسو دالنا اي هوكر اي اون هير هبل هبل سوغو غورتا يهيبو اي هيرو
halis iyo calan soo maqnaya xulac iyo baaruud hoggaas allihiin laga baxshaan mahad u haynaahe hilaac markuu noo daayo hogol barwaaqaysan hami dowladeed aan lahayn una han weyneyne himilooyin khayr leh halkan horumar doonayne hadal iga naxshaan soo maqla huriyey laabtiye hay-adihii shaqada loo egmaday oon ku hilanaynay khilaafaad hareeyaa jiraya hooska guux badane maxaa leysku heystaa sharcigu sow nahagi maayo ahortii naatal howl culus ahortii naatal idina waa is haysaatiin anu arkay waddankan waa waddan dadkiisii waayey cadaalad waarto la jah wareysan war u sahayn waa waddan dadkiisii waayey wax geed u waawa walaac ku seexdo wax tarina waay waa waddan walaayadiisa wakiil u waayo laga war qaato asal wareere asal wareerka inta iska yimid isweydii taariikhdaay intay ahayd ma leedahay meel loo raaca qof yaqaana ma jiraa aqal wada aroosa waay gurigeena dalkeenia waxaas noqday aqal wada aroos ninkaana rawaayad ku samey aan aniga ka mid ahay oo jilaa iga dhigay aqal wada aroosa kelmaddaas hadda ciidamadeena qaranka soomaaliyeed shanta qaardood tuutahoodaa ugu jiro waa boos celis waxaa laga bedel ilaahay aa laga baqo kow waxaan qaadanay ilaahay marka laga baqo runta la sheegayo abwaaniinta waa muraayadda ummadda soomaaliyeed isha iska bix haddii la dhahno oo abwaaniintu tiraa warina isha fiisha kaaga yaala iska bix fiishka iska tira hadii la dhahno ishay bud iska siinay fanaaniintii aa ka bixisa yaala leh iyukaa dudumiya burburka waxba kuma lehan alaayinaa kaa leh fiishka iska bix iska tirtirleen dhaani indhaha iska ridan marka mimio waxaan hadda lixdinka waxaan haysanay furqaan iyo koodishu binaali 1969 waxaa noola keenay kitaabkii ay qoreen liilan iyo angeles iyo market hanti wadaagaa la dhahaa saddex aan meesha isku qabnaa mujadin haddana waxaa noola keenay federation federal mid la maqaya inaan galaan waxaan dhihi jiray federation isi markaasaa buliis iyo basoles kay soo dari jiray warma federaal aan kalanahay dad kala gedisnaan ka isku afaannahay isku dhogoraannahay isku diinaannahay isku dhaqanaannahay yaa isku dalaannahay maxaa afar kitaab noo geeyay war ilaahay iyo rasuulkiisa hal rumey kitaabkan aan qaadano cariiri canaan rabbi aa nagu socoto isqabqabsiga aa u jeediin hebelaa yiri iyo hebelaa yiri iyo hebelaa yiri iyo habartaaday ka tahay kursi la gadanaan abadkay maarka 70-kayga halaa ka dhimay 129 ka dhimay waxaan u ogolaanaynaa u fasaxaynaa ay u madax bannaan yihiin fanaaniintu abwaaniintu in ay ku muujiyaan hal abuurkooda qaaliga ah oo aan weligii dhacaynin inay ku muujiyaan ayay tegaysaa hadda ka bacdi khudbaddii loogu talagalay xilli waxaynu joognaa xaajadu guracan tahay dadkuna badi xujaali iyo xarig lama sitaan yahay xilli waxaynu joognaa ninkaad xal iyo maantaba xarragada u soortoo siisay doobi xoor badan inuu xamaga kugu dhego xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooye laga tegay xishoodkii xilli waxaynu joognaa xaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xidigaha ka sara maray xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuq iyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu ku faan yahay xilli waxaynu joognaa nin xalaal ku gaabsaday xilkiisana ka soo baxay doqonnimo ku xama iyo xaqiraaddu badan tahay xilli waxaynu joognaa dabka xayr la saariyo bulshadu sidii xumbadii iyo tahay xuubka caarada xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maqooniyo xilli waxaa la sugayaa xilli waxaa la sugayaa godolka iyo xooxdii xiskinta iigu soo dara
badil laga xishoodo xilalka qaranka ugu mudan qofba xubin ku leeyahay ee aan laba laba la isugu darsanayn. Maansadaana waxaa la yidhaahdaa qabiil baa laga baqaa, qabyaaladii waa kufaan, qisaas lama oogi karo, qowlkii eebbahay la tuur khasaaraa lagu jiraa, qaanuunkii cilmaanigana kuwii soo qoraa qarribay, mas-uulku hadduu qaldamo, hadduu qasnadaha u dhaco, hadduu qaato wixii ku jiray, wuxuu qarankan ka dhacay ku shuba bangiyada qalaad, hadduu dhismayaal qurxoon ka iibsada qaarad kale, qoyskiisa halkaa dejiyo, halkana kharashka uga diro, qabow iyo raaxa iyo buruuf qaali ah ku jiro, ma jiro qodob loo cuskado. Waxaa qiil looga dhigay dastuurka weli qalooc lama toosi karo. Maxaa qarankii ku dhacay? Wuxuu leeyahay qumane siyaasaddu qaawanaa, ninkii mar qaldaa ma saxo, xanuun badanaa qisadu, ninkii wax qoraa ha qoro, ha qoro qalin maal ha qoro, abwaanuu ku qeex murtida qarniba qarni haw gudbiyo. Mar kale wuxuu yidhi qumane, ummaddu qaran bay rabtaa, qaanuun haga bay rabtaa, dembiilaha qaban karo qareen u ah ku dulmiyey. Adduunyadu waa middaan dusheeda mashquul ka tahay, allaah tiirkeeda muday macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa, makhluuqaad baa ku nool, isna waa kala maqaam. Dadka ugu muuna weyn ismana ma ogaan karaan, hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan, hadday kala maarmayaan marwiisaygeedii baa wadaa isu meheriyeen, waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan, intay isku milan yihiin mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan. Mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi, shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku meel marso xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri, intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax, sannad ku macaasataan inaad mudataan cadaab cidii aad doorataan, jidkaas baa loo maraa manhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bela soo martido halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lumee sidii maamuuska iyo masaalixdii dantiiyo manaasibka noo ahayd, maxbuudku inoo cayimay, intaad ismiciinsataan xilbiga kala meersataan wanaag ku macaamishaan ismaageliyay ahayd, haddaydna reer marteen anun baa soo mutuxan, midii qaasaan wataa mudnaan gaaraan rabaa, warkayga haddaa la maqal kun baan maytaynayaa, ismaandhaaf aan dhammaan mixnadaha laga gudbayn salkooda masiibo yahay, maxaad ku gaariya qoonkii fawdada ku maamay hubiya maaliyaad ku helay, sharciga ma ka maagayaan, ninkii maanta danlihi qaanuunka hadduu masaxo barjac loo noqonayaa, kaalaan muranee miya maqaawirtii dalko, maqaamkii odayadoo, muftiyay diinta iyo masalakiinoo hayow, masbaaxdii qaraanimada, gabdhaha iyaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la maciinsadee wuxuun maarayn karo, mar oo iynu mudanayaan haddaan cidi ku maqnayn talaa lagu meel maraa, maxaynu guddoonsannaa xornimo ma ka maarannaa, dhammaan ma midiidinnaa, maxantee aqwaad taaskodlani miyaan midi raacinnaa? Haddaad maya leedihiin awood ku maroorsigaan intaad meel naga dhigtaan, haareed ka mid bahayee intaad u miskeedisaan, ninkii xilu mahanayo haddaad tahay macallin sare cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuban, adoon miinooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool xaq baa reer hebel ka maqan, adoon meelaha ka dhihin anaa la imaagan yahay, adoon maqashay bulshada haddii mawluuh yaraa mudad waa saad dambe imow madasheenna guud meeshay taal doorashadu nasiibkaagana bagow miyaanay dow ahayn, maxaa lagu diidan yahay, ma dhiiggeenna macaan? Mucaarad wax toosiyaa mujtamac weynuu rabaa, asaageen mihindisaa markaan loo baahan yahay, halkaad mawjada nimcaa marsada soo tubi lahayd, shacbiga maaxsiin lahayd, madluunka daweyn lahayd, danguud ku mitidi lahayd maqsuuda lagaa noqdee, mashaqadiina dhextiil ayaan dacarsay marmarin muryo waabay ku dari belaan uga maalaya wanaag ma u muuqataa? Mid kale aan raaciya labaatan si jooga midug eebtiisaa madarka taal mahmaa baa laga xigtaa, murtina oday baa ku yidhi hashan imaankay gadee masaar dhiligaa ku maqan, mayo haa baa la yidhi munaafaqad kama fogo, lillaahi wixii ka maran shar baad ka maraysataa, maxaa la maleegayaa amase la magoogayaa, amuurta maroorsana magaca soomaaliya masiirkeennii dhammaa, hadday midmadow galeen mamaad baa noo bannaan. Mid kale aan raaciye madfaca soo foorare matluukaabka u hayee mar qure aan joogsanayn dilkan loo meeldayayn, shacbiga uu marinayaa kursiga ayaa lagu matali mas-uul loo noqonaya, haddaydaan ficil bilgale midaysan ku daafacayn maxaa madac loogu yahay?
مثل كلام الرعية الله بان كلام مارمي كريم طليانا ميل قرى كييمي ولا الله بسم الله متانها آن سورين مدوما الدين يو تقال ليسوا مديو إلا اسم قونيان بلقية شرف مودة يو ضد مالكو ديان تذا سيدي موسكي عن بها السلام بسقية قال لي ملايين حول النور وحاستها بيها معدنا ما قيرات كمضان إلا كم من يستيو أساق قد مقان صداع دوك مشغولية انت مساف عدان ولادك كما يرتان انت محبيك القاع تشكي انه مقورسان ولا لما موجسان انت مرسي يا الماء اويك يا ماتدا معلوش يا عاتدا سبالك يا قعنت مرد مريرك يا داوعة وحوتيك ما لنو حديا الغمي صيه كتير مورد عكر لك وضمي للإعلان لرتي ما شاء الله منك يدو تقونك سيدي وبحمد أبا قرحون مقالك لدلاوان تري مقادة ينو أهيد ما فعل قوة تري مرأي يجد مرض مي يجي واحد عالو فيه ما كنا ذا حيريم سارتك توجسان انت اسمك كاب ستان وودا مذي ستان بس كان لا روري انت مرق كاشتان مسرعية ديار ستان انت ما شان عرضة انت مرك يعني بعد مراسن لا صوب بعدان بريضة من غورسيا نفتي إنك ما نعطان يصير كم عرنتان مرك ديركتان مثلا إلهي ما ديسان انت أي كلام قنات لبذن بيسامرتي عداني مداني نقول قلوبها مريدي مقدرة سوكر العقلي نور كي ما شين لها هذاني مداني نقول متكم عارض يا متك أم حافظة بقى سرور القمة ملو لما لقى هي مقصود متي ما المرنج الله أن بنت بنتي سناي ugu dambeeyay warmurtiyada ay si wada jir ah u soo saareen ayaa waxa saxaafadu u aqriyay Abwaan Xirsi Dhuux oo ah gudoomiye ku xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed sida ku caa taariikhda soo jireenka ah ee shacabka Soomaaliyeed suugaanleyda iyo hal abuurku waxay ahaayeen afhayeenka bulshada waxayna mar walba u tilmaami jireen dariiqa saxda ah ee nolosha sida xornimadoonka maamul wanaaga dib u heshiisiinta wax wada qabsiga wax soo saarka iyo wixii la mid ah waxayna markasta iftiimin jireen khaladaadka muuqda si loo saxo iyagoo saadaalin jiray oo darasina jiray halka loo socdo hadaba golaha abwaanada Soomaaliyeed iyagoo arkay xaaladda cakiran ee ay gashay qarannimadii Soomaaliyeed iyo nolosha si adkaanaysa ee shacabku ku sugan yahay isla markaana gudanaya waajibaadka qaran iyo xilka ka saaran wacyigelinta ummada waxay tala ku soo jeedinayaan sidan soo socota koow lana bariyo si ay nooga haraan olka abaarta iyo khilaafaadka nadaashaday labo in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex bilowday dawladda dhexdeeda gaar ahaan hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta lagu xalliyo si sharcigu qabo lana joojiyo doodaha iyo dacaayadaha wax sii kala fogeyn kara saddex si loo helo baarlamaan awood u leh inuu la xisaabtamo hadba xukuumaddii jirta waa in meesha laga saaraa lana beddelaa qodobka xildhibaanka u fasaxaya inuu wasiir noqon karo afar sida aan la wada soconno dal waliba amnigiisa gudaha waxaa lagu qiimeeyaa hadba sida ay tahay cadaaladdiisa iyo garsoorkiisa haddaba si loo helo amni hagaagsan waa in la saxaa qaladaadka ka jira dhinaca garsoorka shacabkana loo helo cadaalad ay ku kalsoonaan karaan dhinaca maamulka iyo shaqooyinka dowladda waxaan ku baaqaynaa in tixgelinta koowaad la siiyo dhallinyarada iyo waaye aragga ku sugan dalka gudihiisa aan lala soo ordin mar walba laba baasaboorle safaradiisu badan yihiin waxqabadkiisuna yar yahay lix in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo lagana daayo u yaboohsiga iyo behdilka iyadoo la heli karo mushaaradiisa iyo xuquuqdiisaba toddoba si loo helo xukuumad iyo dowlad tayeysan meeshana ay uga baxdo kaalmada kelmadda caanka noqotay ee dowlad xumay waxay dhaantaa dowlad la'aan ee ay shacabka Soomaaliyeed mar walba naftooda ku qalciyaan waa in la helo jawi iyo madal wada tashiyo ee shacabka iyo dowladdiisa Muuse Maxamuud Ciiso Muqdisho.